قعدتي دولة اهل المعلم قعدتي دولة اهل المعلم قعدتي دولة اهل المعلم kalumaysatada magaalada Berbera oo isu soo bax ku sameeyay xarunta kalumaysiga ee magaalada Berbera ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen kor u kaca qiimaha leerka ee warshada leerka Berbera ay kor u qaaday bishani shanaad ee markaas dhamaanaysa waxaanay kalumaysatadan sheegeen inay yihiin kuwa ugu badan ee leerka isticmaala maadaama kalunka la soo saaraa uu yahay mid lagu goro talaagado isla markaana qaboojiya lagu hayo leerka ugu badan xadigiisana iyagu isticmaalaan waxaanay sheegeen inaan iska bixin karin qiimaha faraha badan ee warshada leerka Berbera ay kordhisay taasina ay caqabad ku noqonayso ganacsigoodii iyo waliba nolol maalmeedkoodii ay kala soo baxayeen iibka kalunka ay iibiyaan waxaanay sheegeen in hadda wixii ka dambeeyay ay shaqo joojin sameyn doonaan hadii aan wax laga qaban leerkaasi kor loo qaaday iyagoona baaq u diray maamulada heer gobol iyo heer degmo iyo xukuumadda sare ee Soomaaliland waxaanu ka cabanaynaa hadii aanu nahay baahda kalumeysiga ama ganacsato haato ama hadii aan xugmaya kuwa soo guro haato waxayagu waan isku xidhanahay waayo ka soo guro hadii aan halkaa aan dabka leerka keenin uma soconaya waxba kii barafka hadii aan hadii aan xugmayo leerka qaal ku noqon ma soconaayo waxa weeyaan waxaanu ka cabanaynaa leerki Berbera waxaanu nahay magaalo xeebad baan nahay kulul markayagii horeba la waanu cabanaynaa hasa yeesha hadda inoogu daran tahay waa xaga waxaanu ku waxba ma ooli karaan waa markii ay u daran tahay waa kulayl waxaanu leenahay leerkii hawada nala ku geeyay iyada aan loo miidaan dayin waa la iska kordhiyoon wax alla wax kooskareeyana ma garanayn cid kasta oo ay quusayso waxaanu ka codsanaynaa in leerka dib noola ku celiyo annagoo ah kalumaysatadii Berbera iyo buroseesyadii oo wada socda waxaanu ka hadlaynaa qiimihii leerka oo aad iyo aad loo kordhiyey iyadoon loo aaba yeelin waxa weeye markaa taas oo aan dadkii yaraa maatada ee magaalada joogay caruur iyo ciroolaba iyagoon qaada karin in leerkii ayaa aad iyo aad loo kordhiyey markaa waxaanu u sheegaynaa ciddii ay qusayso waxaana ay qusaysaa dawladda ay qusaysaa waayo dawladdu kooto ayay u saartay oo kooto ayay ugu xidhay dad dabadna dadkii umay aaba yeeli kuwii kootada lagu xidhay dadkii umay naxariisan kii masaarifta kala soo baxayeen ma eegin kii magaranaysaa ku siixanaya caruurta ku siixinayeena ma eegin marka waxa weeye waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa nimankaas leerka aad iyo aad ka u qaaligareeyey marka ciddii arrintaa ka howlgeli karta ee ka howlgelaysa waxaanu leenahay ka howlgala anagu kalumaysatanay muruqmaal baanu hay saacadaasan badda ka sabaxnay waxaanu gurnaalna waa kaluun mayda isla markaa leerku saameyn u leeyahay oo uu dhibaato nagaga hayaa yacnihi shaygii haddii aan lala gaadhin meel qabow oo aan talaaga lagu shidin horta dee waxa weeye xoogaygii aan saaka salaadii uga laybadeen xilligaa uga soo baxnay ka kaa weeye waa laga waa tacab qasaar weeye marka waxa weeye saamayntaasaa jirta waxaanu leenahay leerka gobolka iyo leerka degmada Berbera si gaara waxa looga qabto waxaan ka cabaynaa leerka magaalada Berbera kaasoo markii hore ahaa leerku weyn leer marna tegaya markuu doonana soo dhacaya kaasoo aan meelba fadhiin oo waqtigaa doonta adigoo hurda labada habeenimo ayuu kaa tegayaayo halkaasaad ku gubanaysaa markaasiyo waxaasoo dhibaataa ay reer Berbera qabeen waxaana sidaraa in maanta la yidhaahdo waxa la laban laabay leer qiimihii leerka oo intaasoo aad aragto dhani ay ku korodhay aniga ka soo doorno igu soo qarjisay boqoyo ka doorno igu soo qartay markaas dee waxaas wax la qaadan karay dadkuna qaadan karaan maahe waxaan leeyahay leerka gacantii dawladda duha loogu celiyo kaluun ahaan marka la eego waxa weeye waan ku ganacsan jirnay talaagada ayaga waan ku shaqayn jirnay si dee wax lagu shaqayn kara maa halkii aniga ay lixdan igaga soo qori jirtay laba boqol oo doorar bay igu soo qortay tegaya shirkadda leerka iyo wixii ku leh gacan waxaan u sheegay halkii toban doorar igaga soo qortay boqol doorar igaga soo qortay waxaasina wax munaasiba aqliga gelaya maaha waxaan idiin sheegaya anigu waxaanu qaadan karno iyo waxaanu bixin karno toona maaha iyo xaqligaga gelaya waxaan idiin sheegaya maayir iyo guddoomiye iyo waxa haysta meeshan anba meeshan beddel ha lagu sameeyo anba lid dadka hoose loo eego annagu daddan yaraanay dad baanu korsanaa mana qaadi karno ma garatay kaluulaanay anagu kaluulaha dadka daba joogaan welibanay ee kaluulaha ku sii daba nool
magaratay marka ma inuu kan nin shaqeynay intii aanu hayna ubadkan siisanay aan misina warid hoostan dib loo eego baan kula dib dadka loo eego maadaama aanu nahay waxa weeyaan bulshooyinka ee kalumaysatada magaalada Berbera waxaanu cabasho mugyo miisaan la ka muujinayna korontada magaalada Berbera oo noqotay mid aan xad lahayn isla markaana aan lahayn xariiq qabta saddex qodob uu baan kulli aanu ka hadlayaa mid waxa weeyaan korontada maadaama ay magaaladu tahay magaalo kuleyla magaalo cimiladeedu aanay deganeyna ay tahay magaalo cimiladeedu markasta kor u kacda waxa weeyaan qaranku waxa weeyaan ku caawiyay oo laynagu caawiyay solar taasoo loogu talagalay in waxa weeyaan markasta maadaama magaaladu ay tahay magaalo kuleyla in waxa weeyaan leerkeedii iyo korontadeedii wax lagaga dhimo halkii ay noqon lahayd waxa weeyaan solar taas mid madax banaan oo waxa weeyaan wasaaradii loogu talagalay macdanta ay gacanta ku hayso waxa si toos ah loogu wareejiyay wakaaladda leerka oo noqotay meel bareefada isla markaana ay leeyihiin dad gaar ah oo danaystayaali taas waxay keentay in waxa weeyaan ay noqoto gacan bareefad wax ku jira isla markaana aanay ahayn mid anfacaysa bulshadii loogu talagalay taas waxay sabab u noqonaysaa leerka la kordhiyo waxay sabab u noqonaysaa inaan qofba ku hadlo magaalada Berbera maadaama ay noqotay magaalo waxa weeyaan leerkii iyo solar-tii loogu talagalay ay dad bareefad gacanta ku hayaan waxa weeyaan awoodda ay isticmaalayaan maadaama aanay yihiin dad bareefada in gacanta dawladda dib loogu celiyo hadii taa laga fursan waayo in qiimihii hore ee uu ku soconayo lagu celiyo waxaan nahay waxa weeyaan bulshada ugu isticmaalka badan leerka waxaan isticmaalaa ugu yaraan 200 oo unit 300 oo unit baan isticmaalaa intaas oo talaagadood baan isticmaalaa maadaama waxa weeyaan khayraadka badda ku jira aanu ahayn mid ka maarmi kara leerka xaaladda leerka waa weyn aad bay uga liidataa gobolka maxay heedi xaaladda leerka aad baa looga cabanayaa anigu iminka markan meherada haystaan bixin jiray $9 ama $15 oo laygu yidhaahdo maxay heedi maanta muxuu ahay lacagta intaa leer bixdee ma awoodo walaalo dadka kalena waa ila mid soomaad garan maxay heeday anigu markaasaas unbar ku baaqi lahaa in leerka xaalad wanaagsan lagu dabaalo bal la eego hoos loo eego leerka waxaanu ka qabnaa leerka waxaanu ka qabnaa iyadoo leer ku kordhiyey boqolkiiba boqol leer ku kordhiyey kaa ayaanu ka cabanaynaa ciddii ay darayso ama madaxda dowladda bada saabka ciddii ay qusayso waxaanu leenahay leerka waanu ka cabanaynaa waanu ka cabanaynaa maada kaluunka haddaanu nahay kii badda ka keenayey kii talaashada ku ridayey kii baanu shirkaa mid waliba uu ka cabanaya محمد عبد الله سوفر ستي ستار تي في بربره ذهب شيل ولا كان قاضي يسبدل كتكنولوجيادا كونا فودودين يهانان كار لعاق ودري كارتو وحاو حتى كو سوكر ديه ان مركا هاد لعاق دريسو اد كو بحين كارتو كار كايغا بانجيغا دمان حروما هاد ذهب شيل اي قارة ديرو أبكى ذهب شيل واد كلاسو دقي كارتو بلاي ستور يا أبي ستور ايا كو سهلي ان ميل كستاو اد جوكتو اد لعاق هاسي فودودو كدري كارتو sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhexdiri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobile-kiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed